cufisjiidku waa awood uu shay kasta oo cuf leh uu ku dulqaado shay kasta oo kale isagoo cuf leh mar kasta oo ay bataan cufnaanta shaygu waa sii xoogaysanaysaa jiididdiisa waa quwad aasaasi ah oo ka howlgasha masaafo aad u fog si weynna u saamaysa sida uu koonkeennu u dhisan yahay una shaqeeyo aan ku bilowno xaafadeenna meel bannaan nidaamka qoraxda nidaamkeenna qoraxdu waxa uu ka koowan yahay qoraxda meerayaasha iyo meydhiyo yaryar oo aan la tirin karin sida dayaxa asteroyis iyo majaajilada laakiin waa maxay sababta dhammaan walxahan ay ugu wada jiraan nidaam ahaan taas waxaa sabab u ah cufisjiidka qoraxda oo ah shayga ugu weyn ee habka qorraxda ayaa leh cufisjiid xoog leh oo ku ilaalinaysa dhammaan walxahan wareegyadooda xataa dayaxyada ku wareega meerayaasha ayaa sidaas sameeya sababtoo ah cufisjiidka meeraha waalidkooda hadda aan ka hadalno galaxyada wax xitaa ka sii ballaaran galaxyadu waa xidigo gaas bood iyo walxo madow oo isku xidhan oo cufis jiisho ay isku xidhan yihiin nidaamkeenna qoraxdu waa qayb ka mid ah galaxyada milki wey kaas oo ka kooban boqolaal balaayiin oo xidigo ah oo laga yaabo inay la mid yihiin meerayaal badan si la mid ah sida cufjiidka qoraxdu uu ilaaliyo nidaamka qoraxda iskudarka cufjiidad ee dhammaan xiddigaha gaaska iyo walxaha mugdiga ah ee galaxiga ayaa isku haya guud ahaan galaxyada tusaale ahaan galaxyada milki wey waxa uu xaruntiisa ku leeyahay god madow oo aad u weyn godad madow waa shay leh cufisjiid aad u daran oo aan iftiin ka baxsan karin godkan dhexe ee madow iyo balaayiin xiddigo ah